saddex bushaaro ama afar bushaaro baa maanta halka ka jira. Bushaaro waa koow, waxa weeye waxaan malayaa 2002 muddo la gaadhaya inoogu dambaysay diyaarad soo fariistay eriboda kan todobadii. Maanta diyaaraddaasay noo bilaabatay Flystar baa la yidhaahdaa. Waxaa keliya inaga naga rabaa waxa weeye reer Salaag inaynu diyaaradda buuxino oo aanay hadhow oran rikaab baan ka waayeysanaaga ma ceer gaabo. Horta inaga hawshaasay noo taal. Ta labaad waxa qabadada naloo sheegay dekadii baa la furayaa mayd waddadii ceergaabo iyo burca la furay Salaag iyo ceergaabo iyo burca la furayaa. Waxqabadadaas oo dhan oo yana aynu guusheeda iyo mataqaanaa horumarkeeda aynu ugu mahadnaqayno xukuumadda iyo dowladda Soomaaliland. Intaasina waa bushaarooyin jira. Sida kaleeto kolba diyaaradda waxaan qabaa waayada tan mas-uulkii diyaaradda wuxuu yiri yaan rikaab la waayay inuu iska badan doontaa. Sida aanu ognahay ama warka ku hayo beel weyn oo beelaha Salaag ka mid a oo uleh beelaha xadaaradda ka mid a baa laga yaabaa dhaqsa halka inuu shir uga bilowdo. Marka diyaaraddu kalaba joogsan mayso waayadeen inta dambena aan isugu tagno haddii alla yari.